madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray warqad uu ku amrayo in la bilaabo dhismaha derbi laga dhisayo xuduudda u dhaxaysa waddanka Mareykanka iyo weliba Mexico. Wuxuu sidoo kale seexay in la qaado tallaabo dhaqaalaha lagaga yareynayo magaalooyinka Mareykanka ee ay ku badan yihiin dadka muhaajiriinta ah ee aan warqadaha sharciga ah haysan, balse aqalka wakiilada waddankaasi Mareykanka ayaa la doonayaa inuu meel mariyo hannaanka dhaqaalaha oo lagu qiyaasay inay bilaayiin dollar gaadhayaan. Dhismaha derbiga dheerarkiisu yahay 2,000 mayl ayaa waxa uu ka mid ahaa ballanqaadyadii uu Donald Trump ballanqaaday waqti uu ku jiray ololihii doorasho. Waxa uu madaxweynaha waddanka Mareykanku ka hadlay musiibo ka taagan xuduudaha dhanka koonfureed ee waddanka Mareykanku kala wadaago waddankaasi Mexico. Hadalkaasi waxa uu jeediyey xilligii uu saxiixay amarkani ah in la dhiso derbigaasi. Amarkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in la shaqaaleysiyo 10,000 oo ciidamada amniga ah oo sugaya amniga xuduudahaasi waqtiga uu socdo dhismahaasi. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay xilli uu wareysi siinayay TV-ga ABC in Mexico ay bixinayso 100% dhismaha derbigaasi, balse madaxweynaha waddankaasi Mexico ayaa cambaareeyay hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay inaanay bixinayn haba yaraatee wax lacaga. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sidoo kale laga filanayaa inuu shaaciyo xayiraad dhanka socdaalka oo uu saarayo 7 dal oo qaar yihiin Afrikaan halka kuwa kalena ay yihiin Bariga Dhexe. Amarro ka soo baxay madaxweynaha waddanka Mareykanka oo ka koobna 8 bog ayaa warbaahinta waddanka Mareykanka loo qeybiyey, kuwaasoo ay ku qornayd in xayiraad dhanka socdaalka uu saaray 7 dal. Waxaana ku qornayd warqadaasi, madaxweyne Trump waxa uu joojiyey muddo 4 bilood ah barnaamijka qaxoontiga ee Suuriya iyo guud ahaan mashaariicda qaxoontiga. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu doonayaa inuu hakiyo fiisaha amaba dalku galka la siiyo muwaadiniinta dalal aan la magacaabin oo lagu sheegay inay amniga Mareykanka halis ku yihiin. Qareennada arrimaha socdaalka ayaa waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in dalalkaasi ay ka mid yihiin Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Liibiya, Suudaan, Soomaaliya iyo weliba Yemen. Aqalka cad ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo dokumentiyadaas, waxaana suuragal ah in isbeddel lagu sameeyo kahor inta aan la seexin amaradaasi ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda inuu filinayo ballanqaadyadiisii uu ku dhawaaqay xilligii ololaha uu ku jiray ee ahaa inuu ka mamnuuci doono waddanka Mareykanka dadka Islaamka ah. Boqortooyada waddanka Kuwait ayaa daldashay 7 maxbuus, waana markii u horreysay ay dowladda Kuwait dilfuliso tan iyo 2013-kii. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa qof ka tirsan qoyska boqortooyada waddankaasi Kuwait, waxaana dadkaasi lagu dhex daldalay xabsiga dhexe sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Kuwait ee lagu magacaabo Kuna. Qofka qoyska boqortooyada ka tirsan ee ka mid ahaa dadkii la daldalay ayaa lagu sheegay magaciisa Faisal Cabdallah Aljaabir Al-Sabah, waxaana lagu helay inuu dil geystay hub sharci darro ahna haystay. Dadka kale iyaguna dilkaasi maanta lagu fuliyay ayaa waxa ay u kala dhasheen waddamada Ethiopia, Masar, Filipiin iyo weliba Bangladesh, waxaana loo dilay dambiyo kala duwan oo ayagoo geysteen, waxaana ka mid ahaa dil, isku day dil, afduubasho iyo weliba kufsi. Faisal oo qoyska boqortooyada ka tirsanaa ayaa lagu helay biyaha inuu dilay qof kale oo qoyskaasi boqortooyada ka tirsanaa sanadku markuu ahaa 2010-kii. Xubnaha boqortooyada waddankaasi Kuwait ee hore loo daldalay ayaa waxaa ka mid ahaa gabadh lagu magacaabi jiray Nusra Al-Enezi oo reer Kuwait ahayd, oo lagu helay dambi ah inay dab qabadsiisay teendho lagu dhigayay arooska ninkeeda oo xaas labaad guursanayay, waxaana halkaasi ku geeriyooday 50 ruux. Dadka kale ee la daldalay waqtigana ayaa waxaa ka mid ahaa 2 ruux oo shaqaale guri ahaa oo ku kala dhashay waddamada Ethiopia iyo weliba Filipiin, kuwaasoo lagu helay inay dileen xubno ka tirsan qoyskaasi ay u shaqeynayeen. 9 qof oo Soomaali ah iyo 2 Kenyan ah ayaa laga soo masaafuriyey waddanka Mareykanka, sababtana weli lama caddayn. Dadkani oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli uu madaxweyne Donald Trump laga filayo inuu saxiixo amarro shuruuc adag ku soo rogaya dadka soo galootiga ah ee waddankaasi Mareykanka sida sharci darrada ah ku jooga ayaa lagu joojinayaa dalku galka, amaba waxaa loo yaqaano fiisaha dadkaasi ay qaataan, si gaar ahna looga joojinayo dadka Suuriyaanka ah iyo 6 waddan oo kale oo ku yaala Bariga Dhexe iyo weliba Afrika. Afhayeenka dowladda Kenya Eric Rithik
ayaa sheegay in saaka aroortii la keenay dadkaasi Soomaalida ah iyo waliba Kenyaanka isugu jira. Afhayeenku waxa uu sheegay in Kenya iyo Mareykanku ay iska kaashanayaan fududeynta hawlgalkani lagu soo masaafurinayo dadkaasi. Dadkaasi la soo tarxiilay ayaa haatan imika u amabaxaya magaalooyinka ay ka yimaadeen. Markii hore, Maxamed Cabdi Maxamuud Raaxey, Star TV, wararka dibadda.